اللان معني اذا ما تقريس هذا يلا نكريها يا لا يا حفلي يا حفلي يا حفلي وعبد الرحمن يهويدي او كسو قيب غري بندقة عروضة هلكا لغو قبتي او عروري يريد شوغين دبعا بحضر دلان ايا هلكا كو قبتي مناسبة داني ان عبد الرحمن ورويق سو دو تيفيك عالمي اي ام ام تيف مكو دوي مقع ايا قوا عبد الرحمن ما انت عروضة محد كفايد عيار ايا وحو عن ايا عيار وي بوقتها هلكا لغو سو بندقة ايما قادتي ها بوقتها محاكو قران عقو قران شاكوين او عيالات وي شاكوين كشاكا هذا خرد هذا حسوسه ما جرتا ماي مناخ لكن شاكوين كوضرت ها وانا اركي يا دو ما حد نقيسا هويدي او كانتي او حفله ده ها وي هل كان بورد هل كاس بحا قرا غقتا دالا دالان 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 معناه ما تقريسا dalan kuriya yala ya habli ya habli ya habli en wariq soo dhow tifiga caalamiga ay MMT dabcan adiga iyo ilmahaagiiba maanta waxa timaadeen arwada bal hada maxaad ka faydeen aad baan ugu faraxsanahay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iska leh waanan ku faraxsanahay inaan nuunahay geera keenay inaan kay garaac urad ku xigeenkiisi inaan kayga urad ku xigeenki maan moodayn arwada inay saantahay laakiin waxaan mooday in buugaagu lagu soo bandhigayo laakiin insha Allah caawa rajeeyay inaan kuu kalana keeno waan ku soo noqdo insha Allah hadii la yiraahdo aad baan ugu faraxsanahay waan ku mahadsanayn qolada noo soo bandhigtay waay carurta waa u bixi wadanka waxa wacan in lagu in wax wacan lagu dhirigeliyo sheekooyin hooyadu qiimaha leedahay aabuhu qiimuhu leeyahay yaacni dawada dheero hayaana insha Allah ayaan ku rajo weynahay deenan in dabcan barigii hore de ayooyinka ka sheekeen jiray sheekooyinkii hore idinka ma lay soran kara kaalinta waad gabteen oo carurta ma sheekaysaan sheekooyin arureed iyo xno caasa aad baad ma santeen aad era anagu horto de anaga horto ciyaalku inaga weynaga maxay heeday wada weynaga weynaga nasiib wacan yihiin anagu waxa de arin baan nolo dir jiray de dhirta xabada ka soo gureen loo jiray laakiin ma sha Allah ubadkaygi waxay heleen de aqoon cilmi arda nala madadaalidaya de aad iyo aad waxay ku faraxsan yihiin anaguna ku faraxsanahay way en dabcan arwadani tiim baa soo qaban gaabiyay tiimka soo qaban gaabiyay iyaga halkan farriin aad u diraysaa ma jirtaa wallahi waxaan lay aad iyo aad baa mahadsantiin maadaaba caruurteeda yareed nooga farxiseen waxay ku faraxsan yihiin de noo keenteen waxaan lay insaa la khair way aduun aad baad aad baad noo maasan aad baad noo maasantay naad salaama halkan ay ka dhacaysaa arwo caruureed aad iyo aad u cajiib badan hadda waxa garabkayga taagan mid ka mid ah waalidiinta caruurtooda maanta halkan keenay oo nu bal weydiin doono muhiimadda ay maanta u leedahay caruurteeda halkani oo wareeg soo dhowti figa caalamiga ay MMT waan dhawahay walaal salaam aleikum waraxmatullahi wabarakaatu aniga muhiimad gaar ah ii leedahay inaan caruurtii maanta keeno carwada iyagoo faraxsan kuna faraxsan inaan carwada keeno markaas soo socodnay farxad gooni ay noolahay hooyo goor maan tegaynaysaa carwadii goor maan tagaynaa farxad gooni anaga noolahayd maada afarta aniga afarteyda caruura maxaan aad baan ugu faraxsanahay carwada waxaan rajaynaynaa marar kale oo farabadan inay noo sameeyaan way bandhiga inta dabcan berigii hore caruurta biyada ayayoyinkood baa loo geyn jiray maanta maxaad soo oran kartaa caruurtaadu halka way ka faa'iidi kartaa waxyaabo badan bay ka faa'iidayaan sheekooyinka caruurta waxay dhahdeen igu dhahdeen markaan soo soconay sheeka ayaya maxay tahay gurigii ayaya maxay yahay maxaan ku dhahay maxaa la kalaraynayaa maxaa laga sheekeynayaa diin iyo dacwo maxay ahaayeen waxaas oo kale ka faa'iideen maanta iyo ciyaaro kale badan ninka intaa in ka badan way ka faa'iidi doonaan haddii loo sii wado bandhigan carweedkan mar kale loogu celiyo hadduu la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in carwaduna mar kale noo bandhigto hadduu la yidhaahdo naguna aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhoweyneynaa